ugaskani wa belda chadda malkani wasamale boqor kani wa boqol jir taladani wasamale boqor kani wa boqol jir taladani war khallo sultan kani sultan kani haybiya madashiyo duweye barakale adna logu bahna adna logu bahna adna logu bahna adna logu bahna sayid kan boqranayno baraka kusarnaye noqobela urushiyo ahmed logu banaano bulshadaw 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 haq soora bulshadaw haq soora bulshadaw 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 haq soora bulshadaw haq soora wafdiyada balaadhani balaadhani marariyo bankii yimi waxay boogaadinayaan وابقر كتار سو واوغاس كتار سو وابقر كتار سو واوغاس كتار سو وفتي يا رب العالمين بلادني مرة البرايم منستر قالت له مدعوينه لكن عولان مدعوينين صحب الله موهم الحمد لله وعلاه وشكر يا واي معنين عولانه oo prime minister soo noqday oo dowlad ka soo taliyay ana la fadhiyaa taa waxay ku tusin culan dowladu gaamin karo ugaas abdul wahab ugaas xuseen ugaas khalif oo meesha taasna waa maadi ilaahay u calaynay ilaahay baa mahadda ilaahay inta suuqan keenay hoolkan magaalada gaaris annagoo prime minister soomaaliya wasiirki dowladda raajinta embi xildhibaankii boqol sare la dhahayo haddana ugaas intaas oo jaga ah intaas oo jaga ah ninkii lahaaba maanta nala joogaa ugaas soo dhowow waxaan u malayn maanta maalin aata nasiib badanta male jowracdiya jibraa'iil waxba kama maqlo geeji dhaqanka wuu joogaa jermankii dowladda garissa county deeqow maxamed waxaalaay hor fadhiyaa oo garissa county assembly cogyahan ninkii ugu cimri lahaa uguna aqli badnaa waa nala hor joogaa marka waxaan u malay wax maanta kaa maqan bis jerman dadaab odayaasha cogyahan boqorkii sagaalkii sagaala gabdhihii sharafta badnaa ee cogyahan ee dowladdan maanta garis ka jirta soo dhiseen wax kaa maqan maanta malahaan u malayn waxaa nala joogaa oo kale injiniya cabdirasaaq oo nairobi kaa keenay oo cogyahan kuu keenay marka waxaan kugu soo dhoweyneynaa gacmo furan iyo qalbi furan iyo soo dhoweyn adigana sidaad noo soo booqatay adi iyo ina jira qalinlaan arayna nin cowlihan madax kae oo intuu ka soo kacay soomaaliya yidhi bal tolkeygii kenya jooga aan soo booqdo ninkii labaad baa tay cabdi ina jira qalinle xildhibaanka hadda ka ee jubbaland meeshan buu gogol noogu dhigay ninkii labaadna waa adi soo dhowow tolkaada ku soo dhowow sharaf aada u weyn haddaan nahay beeshi cowlahan waxaa sharaf aada u weyn noo ah maanta inaan meeshan ku soo dhoweyno oo si diiran aan ugu soo dhoweyno ugaaska sharafta leh ee nooga imaaday meesha waddankii xaggaa nooga imaaday aada buu u mahadsan yahay isagane waxaan leenahay haddaan beeshi nahay cowlahan nahay waan ku soo dhoweynaa soo dhowow walaalow soo dhowow ku soo dhowow beeshi tolka way ku jecel yihiin intaasoo beri baa magacaada la haya inaad soo socoto oo imaan haysaa loogaa nin alla ninkii tolkaayna noo imaanay saasaan u soo dhoweyna adigana khaas ahaan waan ku soo dhoweyna walaalow soo dhowow soo dhoweynta ugaas xuseen ugaas cabdiwahaab ugaas xuseen ugaas khaliif ninkan magacyo badan buu leeyahy dhan waa ugaas oo intaasoo magaca meesha ku qoran waad aragtaan dhinaca kalena waa nin prime minister dibid soo maray waa nin baarlamaanka soo maray waxyaala badan buu soomaaliya ka soo qabtay ugaas soo dhowow ugaas maxaan rabnaa kugu soo dhoweyy magaaladan waa magaalo cidda aad nasab ahaan tahay magac iyo mustabo ku joogaan waa magaalo cowlahan majority ay yihiin
أدبان وجعلنا هيدتك صومالي أتوبيا حبنا كقوانا أدبان وجعل أدبان مسلوينينا وسبلشاد وكسلو حلفة المانت ومسلوين يسالان أدبا أم حسن هاي أنا وقال لا أفقد لن يرد عوليها أدبان وفي علينا وسلو سدو فما برايم منسا عادو سدو سدو وطلقات واحد ماشي جوغو غرب بانكون هاي سيدات كو إماتي أنا وانكو سوغيني الله كنا وضيول مال الله ماشي تكتو من مسؤول أن متلاه تاي غير كنوا غير وين سوماليا إثيوبيا كينيا وجوه مارك نصدو إن شاء الله. أوغاس عبد الوهاب أوغاس حسين أوغاس خليف سودو ولال سودو أديكا يوح الله يوح كل سعودي إملاها تولكين ولالهين مقالة هذه أهل كادي ماشي أحيد بكل كلمات كسو دوو آدياد بان كسو دوويننا إسكا سو دوو ماها وان كسو دوويننا سيد دوو وعشيرا نمالي هيا كسو دوويننا أنا وكفر عصان هنا عند صوبو غطو ونوتي مادو هيا كسو دوويننا ولا روغ عمفران كسو دوو وان كجعل لهاي ما لغا جعل لها دي ماتي سو دوو أغاس عبد الوهاب أغاس حسين أغاس خليف فلا لو حان كلين هاي سو دوو سو دوو قلب فران يقعم فران كسو دوو arimaha Soomaaliyeena de kulli siyaasad ka hadlimayno waxa muhiim ah in dawlad kasta oo jirta in la shaqeeyo Soomaaliya hadda dawlad ba ka jirta way iska tabariir tahay wadanka waa la haysta sida ay tahay waxa la rabaa naftooda wixii aad ku taageeri kartaan inaad ku taageertaan tiinan hadda iniga aad haysataan ee Garissa County inaad ilaashataan tan weyn ee hadda Soomaali ee Kenya joogtana aniga kulli de siyaasad ee mudan ku jiray weli ma arkeen dawladan hadda jirta ee ruuto oo madaxweynaha ka yahay in Soomaali sida uu hadda u sii xilalka weli lama soo marin maanta sukuuradkii waddanka wuxuu gacanta ugu jiraa Soomaali wasiirkii gaashaandhiga taliyaha nabad sugudda booliskii CID yacni Soomaaliya inaga gacanta ku hayna taahe illa hayo u baahan tahay marka in lagu magacaabo wax weyn ma aha laakiin ma hayn kartaa wey say ku hayn karaan marka madaxda inigu la shaqeeyo oo taageera waa tijaabo hadan ku fashilna amniga Soomaali loo diibay ilaa Kenya waa 47 count Soomaali waa markii uu horeeyay taanafteedu waa tijaabo wey hadan la shaqeynin oo nimanka dhibka badan afka duuban ilaa waxaan seenay waa nimankaas shabaab wey aan laga shaqeynin xuduudeenana inaga aan xiranin haddii waxa weeye waa fashilmayna maanta in wax la macaarado oo dawladda isla burburiyo oo nin masuul ah nooc uu noqdo ha noqdee la macaarado anaga Soomaaliya kiriyanku waa na qaata maxay leey dadka Soomaaliya joogay ee dawladda ay ka jirtay ee shanta Soomaaliyeed markii dhig jiray caalamka Soomaaliyeed xagga ka iman jiray maanta halkani qaxooti ku yihiin halkani marti ku yihiin taana waxa keenay khilaafka jamhuuriyadda Soomaaliya dhex galay iyo in dawlad isan lala dagaalamo taa marka waxaan ku inuu waanin lahaa inaad midnimadaas ka shaqeeyaan haddii waxaan ka hadlinayna Kenya ma aha waa Garissa County oo ay Soomaali degan tahay oo koomada degan yahay ogaadeen degan yahay caawiyahan degan yahay haddana madaxweynihiina baa wuxuu yahay caawiyahan